xildhibaan Griffin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa la siiyay abaalmarinta heerkeedu sareeyo ee loo yaqaano knighthoods. Xildhibaan Griffin Williamson waxaa markii uu horeeyay loo doortay xubin baarlamaan sanadkii 2010 isagoo ka soo baxay deegaanka South Staffordshire. Dawladdii labaad ee Ra'iisul Wasaare David Cameron-ka Ingiriiska ayaa uu ku shaqeeyay jigada xogayaha gaarka ah ee baarlamaanka u jooga Ra'iisul Wasaare Cameron sanadkii 2013. Intii u dhaxaysay 2016 ilaa 2017, Mr. Williamson waxa uu noqday xogayaha gaashaandhigga ee Ingiriiska oo la micno ah wasiirka gaashaandhigga. Mr. Williamson waxa laga qaaday xilka wasiirka gaashaandhigga sanadkii 2019 kadib markii ay isku shaandheen sameysay Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Theresa May, waxaana uu ku ololeeyay sidii uu Boris Johnson u noqon lahaa Ra'iisul Wasaaraha Britain ee beddela Theresa May, markaas oo uu haddana dib ugu soo noqday golaha wasiirada. Waxaana markii Mr. Johnson uu noqday Ra'iisul Wasaaraha dalka, Griffin Williamson loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ama xogayaha arrimaha waxbarashada, isaga oo ku soo beegmay xilligii ugu xumaa xanuunkii dunida ku fiday ee COVID-19 bishii January ee sanadka 2022, waxaa aqalka baarlamaanka Ingiriiska ka garnaqa dooda ictiraafka Somaliland ka horjeediyey koox xildhibaan ah oo uu hormuud u yahay Griffin Williamson, isaga oo si mug leh aqalka uga dhaadhiciyey xaqii iyo madax bannaanidii dhuleed ee dalkii Ingiriiska maxmiyadda u ahaa ee Somaliland. Griffin waxa uu Ingiriiska iyo dunida kaleba xasuusiyey sooyaalka aan la iska indhatiri karin ee gobonimadii ay Somaliland laashay 1960-kii iyo wixii ka gaadhay Soomaalidii Talyaaniga ee ay sida bilaashuruudda ah ula midoobeen, isaga oo ku dheeraaday 30 sano ee u dambeeyey jaranjarooyinka dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ee ka hirgelay Somaliland iyaga oo aan gacan kale ka helin cid. Sidaas darteedna aanay Somaliland mudnayn in gorgortan laga geliyo jiritaanka ay xaqa u leedahay. 18-kii bishii February 2022 ayaa uu Griffin Williamson soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa qaranka iyo dadweynaha caasimadda ku nool. Abaalmarinta la siiyey Griffin Williamson ayaa ah darajo boqorka ama boqoradda Ingiriisku ku sharfaan ragga tallaabooyinka waaweyn ee horumarneed sameeya ama dalkooda Ingiriiska sida wanaagsan ugu adeega. Ninka darajadan boqorka ama boqoradda Ingiriisku sudho waxaa isla markaa kadib magaciisa horgale looga dhigayaa kelmadda seer, taasoo micnaheedu yahay in hadda kadib aan la odhan doonin Master Griffin Williamson ee la odhan doono Sir Griffin Williamson.